wanaagsan daawadayaal idinkiin waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka waxbarashada toddobaadkii waad ka daawataan TV-ga Shabeelle. Waxaan toddobaadka barnaamijka aynu ku soo qaadan doonaa waxbarashada iskuulka Iftiin oo aan ku booqday xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaan halkaas kula kulmay maamulka iskuulka, qaar ka mid ah ardayda wax ka barta iskuulka. walaal iskuulka Iftiin wuxuu u shaqeeyaa dabcan sida yani institutionada waxbarashada kale ay u shaqeeyaan. Waa iskuul waxbarasho oo muddo dheer ku soo jiray barbaarinta iyo kobcinta ardada Soomaaliyeed, run ahaantiina door weyn ka qaatay horumarka ardada iyo sida yani dhalinyarta Soomaaliyeed ayse u dareemi lahayn gaab waxbarasho. Intii uu furnaan waxaa yani ka aflaxday ardo aad u tiro badan, door wanaagsan ayuuna uga jiraa deegaanka uu ku yaalo iyo bahda waxbarashada guud ahaan Soomaaliya. Ayaana haddaan ka hadlo iskuulka Iftiin, waxaa la aasaasay 2007 ilaa 2008. Markaasoo yani bulshada Soomaaliyeed aad ugu baahi qabtay iskuulo ama waxbarasho. Waa ognahay 2007 bilowgeed waa markii laga qaxday magaalada Muqdisho, la tegay ceelasha biyaha iyo deegaano ku xeeran. Aad baahi loogu qabay maadaama iskuuladii ku yaalay magaalada Muqdisho ay burbureen, waxaa lagu tagay qax dadkii oo aan hooy haysan oo iskuulo haysan oo baraka ah ayaa ceelasha biyaha tagay. Markii laga reebo waxyaalaha cuntada iyo waxyaalaha quutulduruuriga waxay noqotay waxbarashadii. Markaas maamulka iyo howlwadeennada iskuulka waxay isku howleen in ay u furaan da'yartaas ka qaxday magaalada Muqdisho ee duleedkeeda tagtay waxbarasho la'aantu ku dhacday. Waxay isku howleen inay u furaan iskuulo. Alxamdulilaah, Ilaahay baa ku mahadsan, wuu noo hirgalay iskuulka Iftiin. Xilligaas baa la aasaasay. Runtiina way ku mahadiyeen dadkii deegaanka laga furay deganaa, aad bay u soo dhaweeyeen, ardadii bay keensadeen, ilaa haddana aad bay u taageersayeen oo ugu aflaxeen. Walaal, haddaan ka hadlo dufcadaha iskuulka ka qalinjabiyey bilowgiisi ilaa hadda, waxay marayaan dufcadihii 12-aad. Dugsiga dhexe kale oo eydadka waxaa ka aflaxdo ka qalinjabisay 13 dufcadood oo eydadka ka baxay, halka dufcadaha dugsiga sare fonfooraduna ay marahayaan dufcadii 10-aad ay marahayaan hadda. Intaas dufcadood baa ka aflaxday. Haddana weli ku socdaan broseskii ay ku qalinjabinayeen. Haddaba sanad dugsiyeedkan aakhirka laba dufcadood baa ka qalinjabinaysa labada marxaladood oo iskuulka kala duwan ah, eydadka iyo fanfoorkuba xilligoodu waa dhow yahay. Intii hore ka qalinjabisana waa intaasaan kuu sheegay. Horta way jiraan xarumo kale way jiraan, laakiin inta badan anagu Iftiin markii la yiraahdo iskuulkan Calikayn buu ku yaallaa, Iftiin baa la yiraahdaa, Iftiinna wuu jiraa, iskuullo kalena way jiraan. Laakiin hadda waqti xaadirkan xaruntan oo weyn keliya waaye, taas oo aan u dooranay inuu hal xarun noqdo quality waxbarashada. Wax hadday tacadudaan way tabar yareeyaan. Haddaan xarumo kala duwan la geeyo oo wixii xoogaa quality-ga dhumaya, iskuulka intii uu taabo galay ilaa hadda waxa lagu yaqaanaa quality fiican baa lagu yaqaanaa. Quality-gaasna waxaa keenaa isku duubniba, gacmuhu wadajir bay wax ku qabtaan. Maadaama uu hal xarun yahay, hal meel ku yaal, aan xoogga saarnay quality-giis, waxaan ka baaqsanay inaan xarumo kala furno, kororsi kale aan samayno, oo waxaan ku koobnay xaruntan keliya. Luqadda sida caadiga, luqadda Soomaaliga, luqadda waa la yaqaanaa carabiga oo maadooyin baa ku baxa, laakiin iskuulku guud ahaan waa English. Intii ka horreysay manhajkan ugu dambeeyey, hadda markan ugu dambeeyey dawladdu isbeddel badan bay samaysay. Manhajka dugsiga hoose Soomaali baa loo bedelay, hadday ahaan lahayd sayniskii, socialkii, wixii la mid ah Soomaali baa laga dhigay. Waxaan qaadanay soo jeedintaas dowladdan qaadanay, Soomaali baan ku dhignaa waxbarashada aasaasiga sida sayniskii, socialkii, waxyaalaha la midka ah. Laakiin intii ka horreysay wuxuu ahaan jiray English. Dugsiga sare maadooyinka certificate English bay ku baxaan, juqraafiga iyo historiga-na waxay ku baxaan Soomaali, carabiguna waa halkiis.
واجران ها ما دام أرتو أن هل حرونا وين هاي أنت بدن وحيالا أي سكول ده نلوا ده كان واجران وحيالا أن يونيك كنا هن واجران هذا أهان لأن دك أخلاقيات أرضه كلا لكن كحب لكن كديجان كأن أرضه ولا دكانه أنت بدن أخلاقيات كسأد بن وقت ده كنا وإلى لنا هذا أهان لتنتو سيحون لاجر هذا أهان لدرك السكول جي دائرة السنة ده وارتن سروالك والله يا تنتو على صاجرنا يا وحيالاس iskuule badan ugu duwan oo unique baan ku nahay waaye ma ogolaano ee culture islaamiga ana sidaas ah ardaygu maadaama dad muslimiin aanahay boqolkiyo boqol islaami culture ka ama thaqafa islaami inay naga muuqato ardayga tinta si wanaagsan u jarto ee suweelki suweel wanaagsan inuu soo qaato dharkiisa noqon dhar qawanaana waxyaalahaas oo ku saabsan yaani dhaqanka islaamiga daahirka aad baan ugu dadaalnaa iskuulkeena marka aan fahmaya ama aan qirsanahay iskuula badan inaan taa ugu duwanahay ee iskuulka waxa kamida guud ahaan inta iskuulada kale ay bixiyaan gaar ahaan yaani hadan si qas u sii sheego scientific waa baalki biology chemistry physics iyo xisaabti waxa kamida geographic history Soomaali baan dhignaa hadda waxa soo kordhay maadada business iyo technology oo sanadkan ogtihiin dawladdu ku soo kordhisay ayaguna waan hirgelinay oo macallimiin baan u qabannay dheeriyaha ayaguna waa hirgelinay nidaamkaas ardayda in technology wax laga baro computer inta u soo qaadno fasalka ugu dhex daarno macallinkaas xisadiisa uu u gudbiyo yani computerki waxyaalaha aasaasiga inuu baro business kana yani bugaag aan la helin waa jiraan wadi xagga dawladda nooga dhimanaan rajaynayna insha Allah inaan ka helno kuwa aan hirgelinayna way jiraan walaal waa su'aal wanaagsan iskuulku sida caadiga lagu yaqaanaba two shifts uu ka kooban yahay waxbarashada aasaasiga ee dugsiga hoose waa galabley annagoo u tixgelinayna ardayda yararka maadaama dad muslim aan nahay inay culuumta islaamka inay bartaan quraanka iyo kale ayse subaxi ka maarmeen ayaan waxaan ugu dhimrinay inaan galabley ka dhigno yacni galabley ka dhigno iskuulkii subaxina u dayno culuumta islaamiga quraanka iyo cilmigu ka mid ah inay soo bartaan toddoba saacan ay galaan waxbarashada aasaasiga ah dugsiga hoose dugsiga dhexe iyo dugsiga sarana waa subaxley hal saac iyo waxay soo galaan labaatan baa la bilaabaa ilaa lix saac iyo bar ayuu daraasadaas ay socotaa subaxii walaal aad baa u mahadsan tahay su'aashaas waa su'aal muhiima oo guud ahaan ay bahda warbaahintu ay ka hadlaan iyo dadka aqoonyahanada soomaalida horta waddanka aada buu u saameeyey ilaahay ha naga baxsho laakiin gaar ahaan alxamdulilah ilaahay baa ku mahadsan iskuulka iftiin weli yacni ma aanan sawirin kiis ku saabsan covid-19 oo laga helay iskuulka waana doonista ilaahay oo ilaahay baa naga qabtay dadaalkeenna wuxuu ku egyahay inaan ardadii face maskigii soo xirta foojignaada oo yacni is-ilaaliya wacyigelin saas waan samaynaa fasaladaan ugu tagnaa guud ahaan maamulka tuusraaco fasalada ka wacyigeliyey bahalkiina waan amarnay face maskiga inay soo xirtaan laakiin alxamdulilah hore umaay dhicin kiis yacni iskuulka iftiin laga helay covid-19 walaal waa dhab waa xaalad guud ahaan aan la qabno bahda waxbarashada soomaaliya sanadka hore iyo sanadkanba sanad dugsiyeedkii oo qaliila iyo waxaa isku soo aaday cudurkan covid-19 waxaa la yirsaa xeero loo xagtaa ilkana ay ku nabadgalaan waxbarashada inay dhammaystiranto oo imtixaanaadkii la galo oo sanadkaas uusan noqon sanad baaqnana waan ku dadaalaynaa waxaa la badbaadinayay nolosha bil-aadamkuna haddee qiimo weyn bay ku fadhidaaye in nafti bil-aadamkana la baashana waa loo baahan yahay marka meeshaas waxaa ka dhalatay in labadiiba aan mid ka mid aan la dayno ardadiina yacnii face maskigii wixii la amro lagu dadaalo awaamirta dawladdu annagu waa qaadannaa oo waxaan ka mid nahay wasaaraddaan hoos tagnaa bahda waxbarashada waan taageersannahay isbuucyadii hore ee xiray yidhaahdeen waa xirnay haddana dib baa waxbarashada u furantay
baalkan xogaa uu sii gabaabsanaya ilaa idinkiisa waxaan rajaynaynaa in kanna uu naga yaraado uu naga eliminate garoobo waxbarashadan inoo qabsoonto waxaad og tahay waxaa lagu jiraa abriil baa lagu jiraa may waa imtixaanaadka bishaan waxaan rabnaa inaan wacyigelinta joogtayno mayna waxaan rajaynaynaa horaanteeda imtixaanka inaan qaadno saas in noogu yacni imtixaanka aan u record garayno in shaa allaahu ilaahayna waan ka rajaynaynaa inuu taa noo fuliyo noo suurtageliyo walaal had iyo jeer annagu kama daalno dadaalkeenna guud ahaan ardada gaar ahaana ardada qalin jabinaysa eydadka iyo foonfoorada sida caadiga ah macalimiin baan usoo xulnaa wan wanaagsan oo imtixaan aan ku qaadanno shiftigii waxaan xisadii waan badino waxaan ka dhignay toddoba xiso hal xiso dheeriyaan kusoo darnay hal saac iyo labaatan ilaa lix saac iyo bar baan gaarnaa toddoba xisan siinaa macalimiin wanaagsan oo u keenno waan ku kor joogtaynaa intaas waxaa noo dheer fanfarada kale inaan u samayno additional shift inaan u samayno haddii galabtii la soo celin karo ama khamiisto kale la soo celin karo inaan u samayno waxaa jirta macalimiinta qaar waxay codsadaan waqti dheeraada jabtarada markii buugga la khulaaseeye la arko waqtiga haray iyo jabtarka haray inaysan isfidgaraynaynin waxaan u samaynaa inaan khamiista soo laabta fanfarada keliya oo daraasaadkii loo dhammaystiro macalinkii ay u gaartay waqtigiisa alxamdulilah oo dhammaystana haddee kaa waa ammaanan yahay macalinkii daraasaadkiisa dib u dhac ku yimaadana galableydan ugu darnaa waqti ka mid ah ama jimcihii khamiista baan waxaan dhahnaa jabtar ka mid a si isku maadgareeyaan jabtaradii iyo sanad dugsiyeedkii si ay iskugu dhammaadaan boqolkiiyo boqolna waxaan ku dadaalnaa buuggaas muqararka ah ay bulshadaas la wadaagahayaan soddonka kun oo arday ay la gelayaan in aan u dhammayno biri aan wax nagu soo laaban waxaan naloma dhigin iyo jabtar aan naloo dhigin baan soo aragnay iyo annagoo ka dhowrsanayna inti karaankeena waayo waalidkii labaad baan u nahay ardada waalidkii korin ahayey raashin iyo cunto iyo waxaasuu ku koriyaa ilmaha annaguna maskaxdan ka dhisnaa marka biri hadday iskuulka ka baxaan oo meelo kala tagaanna safiirey noo yihiinu hadday noqdaan kuwo wanaagsan oo rol modelis ah biri waanadooda yacni wanaagooda feedbackooda nagu soo laabanayaa waxbaan ku leenahay marka waxaan ku dadaalnaa sidaan ugu dadaalnaa in ilmahaan dhalnay way jiraan oo waxaa jirta waxaan u malaynahay inay afar arday shan arday meelas inay ahaayeen oo gabdho ah dabcan imtixaanku waa caddaan iyo madow iskuulladana siday aad ogtahaba sanadka lasoo dhaafay haddaan banaadir fiirino kale 8 kun iyo arday ku dhow baa ka dhacday annaga laftigeena waana saameeyo shan arday baa naga dhacday laakiin shantaas haddana haddaan u fiirino magaalada waxaan isleeyahay saameyntiinu waa yarta oo dadaalkii nagu miro dhalay shan arday keliya hadday ku soo koomeen marka sanad kasta sanad ka dambeyna waxaan ku dadaalnaa inaan wax sirka meesha ka saarno waxa xusid mudan sanadkan sanadihii ka horreeyey laba sano saddex sano isku xigta wax arday nagama dhicin laakiin sanadka ugu dambeeyey magaaladaan la qabnaa dhib weyn baa dhacay ama xagga dowladda ha ahaato ama xagga ardada iyo waxyaalahan soo karan oo tiknolojiyadda ha ahaato marka saameynta sirtaa nagu yeeshay iyadana inaan meesha ka saarno rajaynayna insha allah way jiraan kuwo kusoo laabto dhigtana way jiraan kuwo xoogaa bedeshay oo iskuullo kale dhigtana way jiraan annaga laftigeena iskuullo kale oo arday nooga timaaday baa jira marka xoogaa arday wuxuu dareemahayaa qajilaad yar buu dareemahayaa marka si waxbarashadii si wanaagsan oo dadaal oo farxad loogu dhammaysto inuu deegaanka bedeshaa wax weyn ma ah beddelkoodana kuwo kale noo yimaadoon sidaasoo kale ayaguna raadinaya wallahi waxaan is leeyahay horta wax aan qaabkay u saxeen iyo qaabka wax ay sameeyeen waxaan ka majhuulnah dabcan markaan u fiirino dadaalkeenna iyo ardadii naga dhacdana
waxaan isleeyahay imtixaanka waa la sax boqolkiiba boqol bayso ahaane imtixaanka hadda lama saxino waa la tuuro waa la qaymiya anu ma dhahayo dadaal badanay muujiyeen waddankan soddon sane ka badan buu burbur iyo waxbarasho la-aan ku soo jiray hadda heer fiican baan maraynaa heer lays eedeeyo oo wixii horumarkii yarkaa la gaaray dib loo celiyay ma joogno markaan u aadayn mahayo waxaan leeyahay wixii dhacay qadar bay ku dhaceen wixii qaladaad bini'aadamka hadduu shaqeeyo qaladaad waa ka soo baxaya waxaa lays canaantaa markii yacni hawl la qabto marka waxaan leeyahay qaladaad markaas waa jirahayaayo baalkii waa bini'aadanaana waa qaldamaynaaye waxaas yarkaa ha la saxo iskuulladii maadaama ay wacyigelinta qaateen oo dadaalayaan qaabka qolada imtixaanka dejinaysa xagga dowladda iyo kuwa saxayaba ayaguna ha dadaalaan waayo waxaan la rigood garayna waa qof mustaqbalkiis si sahla in loo beerdareeyo ama loo yacni ignoor gareeyana ma wanaagsana marka waxaan leeyahay dadaalka labada dhinacba ha laga wado sanadkan waxaan rajeynaynaa guul insha allah waxaan rajeynaynaa ardada iftin sanadkan qalin jabinaysa waxba inaysan ka dhicin baan rajeynaynaa dadaalkeediina waa la nimid inkastoo xoogaa cudurro iyo wax ay jiraan ilaahay waxaan ka rajeynaynaa guul iyo horumar baan rajeynaynaa iyo inay baasaan guud ahaanna soomaaliya iyo reer banaadirba waxaan rajeynaynaa cudurkaana inay ku fowsaan oo ka baxaan imtixaankana inay ku fowsaan insha allah waa qabaa waa sax waayo tiknolojiyaddan khasaaradeeda way wadataa faa'iidadeeda waa wadataa qofba waa dhanku u bayro wax ka raadiso haddii ardaygu hadduu dhankii waxbarashada u jeestana daadda waa maktabad dhammaystiranoo wax kastuu ka helaya oo buug iyo cilmi aan laga helin iyo fanni aan laga daalacan karin ma jirto hadduu xagga kale u bayrana hadday ahaan lahayd aflaan filimaan bahalla ayaantan soo baxo babajey iyo laysku bursanayo la yidhahdo geymamna way jiraan oo dhallinyartii aafeeyey oo mashquuliyey ilaa in ilaahay u naxariisto yar maahan marka aad iyo aad boqolkiiba konton buu ku leeyahay da'yarta waxbarata baalkii saamayn technologigaas waayo waxaan arkaynaa iskuulka marki la yimaado annaga badanaa isuul mobeelada waa u diidnaa iphone inay la yimaadaan waa u diidnaa haddana mobeelkii meel kasta ardadii iyo markaad fiirisay bulshada meel kasta lagueysto qof kasta saas u daalcanaya kombyuutar yar buu noqdo qof kasta jaabka ku wato marka uu nasanayo la rabay inuu wax daalacdo uu soo isaga ku mashquulayo marka taa waa la qabaa yacni aqoon-yahanada kale qaba arrinka ah tiknolojiyadu inay saameyn badan ku leedahay daayarta waxbaranaysa waan la qabaa aniguna dabcan eedda wax waa lagu leeyahay oo waalidkii iyo wax waa ku leeyihin macalinku isagu arday mobel markuu guriga yimaado markuu iskuulka yimaado unbuu xukumi karaa intaasna waa inuu wax u dhigaayo galaas ku jiro mobeel hadduu ka arkana uu ka qaadi maamulku kusoo wareejinaya laakiin caqabadda ugu weyn waxay tahay markii uu magaalka jiro ama waalidka uu la jiro waalidka qaarkiis isagaaba u gadaba oo ardayga wuxuu leeyahy mobeel ii soo gad qof weynaa noqday mobeelkii baa farta laga soo saaraa iskuulkii loo soo diraaya caawa dhan kaasuu fiirsanayay haddana wuxuu isku dayaya inuu iskuulka la yimaado oo waqtiga iskuulka in badana ka mid a uu ku khasaariyo marka eeddaas qayb waa lagu leeyahay wallahi annaga ma ogolin mobeelka iskuulka lagu dhex isticmaalaayo annaga ma ogolin in badanna ardayga aan mobeel ku qabanno waalidkiisaan u yarna waa la wadaagnaa waalidka xataa siinaa mobeelka waxaanaha nagu soo celinin iskuulku ku weyn karaa yacni mobeelkan dartiisa kii iskuulka intuu ku guda jiro la soo baxo ee fiirsadana waa dembi bay noo tahay annaga gooniya in badanna intaan ka aruurinaan dhowr beri ka haynaan waalidiinta ku dacweynaa u dhiibnaa maalin kastana waa wadnaa la dagaalankaas inkastoo aanan joojino hadda wixii waxaan la maamulaya waa bili'aadan bili'aadanna isbabedelkiisaa badan marka annagu ma dhahayno boqolkiiba boqol waa eliminate gareyno barnaamijkaas waa joojinay laakiin dadaalkeennu ma yara waalidkana waa la wadaagnaa ardaygaan ku arko waana wacyi gelinaa insha allah waa su-aal wanaagsan walaal waxaan u wacyigelin karnaa yacni ardaygu qof weyn waayo inta badan dugsiga sare waa dad qaangaar oo fahmi kara bay-ada yacni maanta u muuqatana wax ku qaadan kara
ogihiin oo tusaale u soo qaadna markaan wacyi gelinayno kale qofkii wax bartaa oo maskaxda ka dhiida hodhow yacni buu u baxsanaya oo waxay arkaan dad xamaaliyaal dad shaqooyin hoose ku shaqaynaya marka waxaan ugu tusaalayna haddaad moobeelkan iyo maanta intaa iska daysid aad wax baratid waxaad isticmaali doontaa heer aad raaxaysanaysid oo shaqo wanaagsan iyo nolol wanaagsan aad ku raaxaysanaysid laakiin maanta haddaad asaga isku mashquulisid biri waxaa kuu soo baxaysa inaad jaanis u weydi oo ama xamaali noqotid ama duruuf ka liidata aad ku shaqaysid marka tusaalooyin waaweyn baa loo jeedaa dadkan wax baran waxay dhaxleen dadkii wax bartay ee shalay maskaxda ka dhiidee daalkii dhibaatada ku jiray waxay dhaxleen ayaguna tusaale wanaagsan bay maanta u tahay fasalada marmarka ugu tagna waxaan idhahnaa haddaad maantay kulaylkaana ku jirtiin intaana wakhti aad soo dhumiseen lacag baad bixiseen wakhti aad bixiseen kulaylkaana ku jirtiin qofkii dadaala waa ku guulaysanaa biri meel wanaagsan ku helaya qofkii kulaylkaana dhex fadhiya waxna aan baranna biri asagoo khasaaray buu tegaya waayo wakhti bay leeyihin sanad kasta dufcaa baxaysoo tegaysa waa maadsata bay markor waan dhowahay magacaygu waa sfi ibrahim ibrahim aadan fasalkaygu waa fomtog b iskuulkayga magaciisu waa iftin primary and secondary school dabcan iskuulkan dadka waanu soo booqanay waxbarashada iskuulka ka jirtaa baa dadka u iftiimay runtii iskuulku aad saad ogtihiinba waxaa waaye waa mid ka mid a iskuullada high one ah oo mid ka mid a iskuullada ugu sareeya haatan muqdisho meeshaan joogno runtii waxaan leeyahay aqoontiisana waa mid aad aan halkan kusoo koobi karin ardayda ee kula filka ah ama facaaga dabcan badana aan fahamsanayn muhiimadda waxbarashadu ay leedahay maxaad kula dardaaranaysaa maxaad isleedahay runtii waxaan leeyahay waxbarashadu waa furaha nolosha waayo haddaad maanta wax barto beriyaada ku anfacaysaa marka waxaan leeyahay qof walbo waayo haddii aad awood u leedahay inaad wax barato isku day inaad wax barato ugu dambeen koroonaha magaalada ka dilaacay ama soomaaliya dunta dilaacay bal iskuulada waxbarashada saameyn bay ku yeesheen aduu ka arday ahaan markii laga soo tago iskuulka guud aduu ka shaqsi ahaan saameyn teleg buu kugu yeeshay koroonaha wallaahi ma malaynayo saameynta dhanka waxbarashada wuxuu nagu yeeshay waxay tahay wuxuu caqabad ku noqday ama saameyn ku yeeshay imaanshada iskuulka maadaama aan fasaxaynay four weeks oo wasiirku soo daayay arrintaa marka runtii aad baa noogu saameeyey imtixaanaadkii ma gasheen oo finaalka ah dugsiyeedka weli waa insha allah mar dhow baan geli doonaa adiga hal bilow geliya bishaan lagu jiro insha allah may dhexda la rajeynaya maxaa rateen isaga natiija ahaan marka maadaama fomtu aa tahay fomtriya u talaabaysaa fomfoorka uu kuusii dhiman yahay maxaa rajeynaysaa rajeynteeda insha allah waxaan rajeynayaa muundo inaan ka keeno boqolkii boqol waana sameyn doona insha allah inta dadaalkayga guud ahaan daawadayaal halkaasi ayaana jeclahay inaan kusoo gabagabeeyay barnaamijka waxbarashada aa toddobaadka inaad ka daawanaydeen tvga shabeelle anigu ayaa nuur xirsiya ayaa barnaamijka halkan idinkaga daadihinaya dhanka kaamiradan waxa uu ahaa abshir tan iyo barnaamij xiga intaan ku kulmi doonno sidaa iyo nabadgelyo